Pentagon-ka ayaa sheegay in markab kamid ah kuwa ilaaliya badaha Mareykanku inuu gantaalo digniin ah u ku riday doomiyaha ay leedahay Iran oo si aad ah ugu soo dhawaaday markab kuwa dagaalka ah oo maraya Marinka Hormuz. Pentagon waxa ay sheegtay 13 doomiyood oo kuwa dheeraya oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iran inay Isniintii maraakiibta dagaalka Mareykanku ay u soo jirsadeen 400 mitir. Pentagon waxa ay intaa ku dartay doomihii ciidamada badda Iran inay goobtii ka tageen kadib markii 30 gantaal oo digniin ah lagu riday. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii labaad oo muddo 2 toddobaad gudahooda ka dhacaysa aagga Marinka Hormuz. Afhayeenka Pentagon John Kirby doomaha Iran waxa uu ku eedeeyey inay daandaasi kula kaceen maraakiibtooda dagaalka ee Marinka Hormuz maray. Waa amni darro, waa mid xirfadda ka baxsan, ficilada noocan ah dadka kale halis ayay u horseedi karaan, waxaana ay keeni kartaa xisaab si xun la isugu darsado oo gobolka dhibaato u horseeda, taasoon cidna dan u ahayn, ayuu yidhi. Balse Iran dhacdadan ugu dambeysay weli kamay hadal. Marinka Hormuz ayaa ah mid ciriiri ah oo ku yaala gobolka wadamada Khaliijka, waana mid ka mid ah marinka ugu muhiimsan ee maraakiibta dunidu maraan. Waana xudunta xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa Iran iyo dalalka reer galbeedka oo ay ka mid yihiin Maraykanka sannadihii lasoo dhaafay. Ciidamada badda Maraykanku waxa ay bishii hore sheegeen mid ka mid a maraakiibtoodu inay gantaalo digniin ah ay ku rideen doomiya ay leeyihiin Iran oo si aada ugu soo dhawaaday maraakiibtooda xilli ay marayeen waqooyiga badda Pacifica. Dhacdada Isniintii ayaa ku soo beegmaysa xilli ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu soo cusboonaysiinayo heshiiska caalamiga ah si looga hortago inay Iran samaysato hubka nukniyeerka. Maraykanka ayaa heshiiska nukniyeerka ee caalamiga ah ka baxay sannadkii 2015 xilli uu dalka Maraykanku u madaxweyne ka ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Master Donald J. Trump. Iran dhankeeda waxa ay sheegtay inay tixgelinayso ku soo laabashada heshiiska haddii madaxweyne Donald Trump uu bedelay Joe Biden uu meesha ka saaray cunaqabateynta dhaqaale ee saaran Jamhuuriyadda Islaamiga. Wardi Xasan Daahir Bulsho TV. Qoonmaal Islaam ii Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii Fatwa waxaad ka helaa baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.